dhacdooyin ku cusub dhaqamadii lagu yaqaanay dagaaladii dhex maray dadka soomaaliyeed ayaa maanta lagu arkay dagaalka laascaanood waxaan idiin soo gudbin doonaa laba arimood oo argagax le oo ka dhacay la magaalada laascaanood isii dagaaladu ay socdeen dagaalkanise muxuu ahaa wuxu ahaa kii ugu waqtiga dheeraa ugu dhimashada badnaa ugu maxaabiista badnaa uguna guula kala sheegashada badnaa labada dhinac mas-uuliyiin iskugu jira taliyaar sarsare iyo sidoo kale xildhibaanno heerar kala duwan leh ayuu galaaftay waxaana soo ifbaxaya markan farriimihii ugu dambeeyey ee labada dhinac ay dirayaan waxaan idiin soo gudbin doonaa kayladhaanta cusub ee ka soo baxday taliska mahad cabaasho kuna wajahan laascaanood iyo gacan kuhayntiisa iyo sheegashadiisa ku aadan in qaybo ka mida magaalada u gacanta ku dhigay muqaalka sheer garee la wadaag saaxiibada laegna saar adhagtideeda qaybta hoose noogu reeb maxaad ku aragtay indhahaaga haddii aad ku sugan tahay laascaanoodmcc ama jiidda somalilan waxaan idiinsoo gudbin doonaa laba istraatiijiyadood oo kale oo khatar badan ku ah ciidanka somalilan oo maanta la dejiyeyqmarka horan ku bilowa dagaalkaa ayaa waxaa loo aqoonsaday inuu noqonayo kii ugu waqtiga dheeraa uguna dhimashada badnaa marka la fiiriyo uguna sidoo kale kasaaraha galaafashada maxaabiis iyo iyo dhimasho intaba sababa meydadkooda la arkay waxa uuna galaabtay saraakiil sarsare oo muhiima waxaana jira dhaqama ku cusub guud ahaanba xaaladaha dagaal e ka jiray gobolka iyo guud ahaan soomaalia oo maanta lagu arkay galasanood qeybta dambe ee warbixinta ayaanu dul istaagi doonaa ee balbsminka maxaa xog laga hayaa kasaaraa dagaalka labada dhinacba dhimashada iyo daawuc waxaay tahay tiro aad u badan marka la fiiriyo dagaaladii hore waxaana kasoo baxaya tiro in is-diidan sida dhimashada soddon afartan hadba dhinacyada labada dhinac waxay tahay tiro isdiidan oo hadba sii kordhaysa marna hoos u dhacaysa dhinac walba hibo guule ayuu sheeganayaa waxu soo bandhigayaa meydad waxa uuna soo bandhigayaa maxaabiis sidoo kalena waxa soo ifbaxaya warar tilmaamaya in maxaabiista qaarkood ay ku dhinteen inta gacanta lagu hayay dagaalkuna uu socday abaadhnac waxaa mid walba hibo uu soo dhigay maxaabiis dhinaca somalilan waxay soo bandhigeen xildhibaan dalmar oo uh horey kaga tirsanaa baarlamaanka puntlan iyo sidoo kale saddex kale -al oo a dhallinyaraye waayeel intaba ka mid ah waxay goor damba soo bandhigeen in dhallinyaro ah oo ka soo jeeda beesha cali saleemaan islamarkaana ku dooday inuu yahay geesi harti u dagaalamayey balse waxaa garbihiisa taagnaa koox kasoo jeeda degaanka c c isla markaana ka soo jeeda beesha dhulbahante oo dagaalka ku jirtay islamarkaana ayaguo qeyb ka qaadanaya isxasuuqidda beesha sidoo kalena waxaa xogaha la helayo ay tilmaamayaan in dagaalku u sabay khasaarada mas-uuliyiin muhiim aha oo ka kala tirsanaa labada dhinac isla markaana ay galaafatay xabadda ay isweydaarsanayeen labada dhinac haddii aan ku horeyno dhinaca s c mas-uuliyiinta la xaqiijiyey geeridooda waxaa ka mid a xildhibaan ka tirsanaa golaha deegaanka ee magaalada laascaanood xildhibaan tookal iyo sidoo kale askar kaloo watay oo ku dhintay dagaalkaasi wa sida ay sheegayaan xubnaha dhinaca somalilan oo sheegay inninka uu ahaa mid ka mida dadka qaran dumiska waxaa sidoo kale dhinaca s c iyaguna ay sheeganayeen guulo ka ballaaran kuwaas waxay soo bandhigeen maxaabiis waxayna sidoo kale ku dhawaaqeen inay dileen taliyihii aagga bari ee ciidanka somalilan oo hogaaminayay dagaalka faysal cabdi bootaan oo maalmihii ugu dambeeyey hadalhayntiisu ay ka jirtay deegaanada dhaawac halis oo soo gaaday kadib ayay sheegeen in loola cararay isbitalka magaalada burco ee gobolka tugdheer halkaasoo lagu daaweynayo islamarkaana wararka qaarkood s a c ka soo baxaya waxay tilmaameen in dhaawacaasi uu geeriyooday halka saraakiisha qaarkoodna ay sheegeen in dad deegaanka ay la hadleen oouu noolyahay taliyuhu balse dhaawac culus uu soo gaaray intii uu howlgelinayay ciidankana uu ku dhaawacmay dagaalka lascaanood sidoo kale waxa uu muujiyey laba arrimood oo kale oo muhiim a mida aan ku horeyno dhinaca deegaanka ciidamada somaalilan waxa ay dagaalka kaga jireen saddex jiho oo kala duwan oo jiidda bari iyo sidoo kale midda galbeed ay ugu culus yihiin ayna kala hogaaminayeen jenaraal gacmo yare iyo sidoo kale mahad cabaashe sidoo kale waxaa jirta tillaabo ay qaaday xogaga sc dhinacooda waxay xireen guud ahaanba dhaqdhaqaaqi wadada isku xiraysay yagoori iyo lascaanood halkaasoo ay sheegeen inay ahayd wadda halbowlo oo ah baritaanka ciidanka somalilan waxaana u ruqaansatay goor dambe guuto ka tirsan ciidamada xogaga sc ee isbahaysiga la dagaalamaya somalilan doonayana inay gacanta ku dhigaan gobolka waxaa sidoo kale soo ifbaxaya tillaabooyin kale oo muhiima isla markaana muujinaya guulaha labada dhinac dhinaca somalilan haddii aan u laabanno waxay ku dhawaaqeen inay burburiyeen <imitation> ilaa sagaal gaari sidoo kalena waxay sheegeen inay gubeen oo ay meesha ka saareen hal taangii oo muhiim u ahaa xoogagga acc isla markaana ay ku dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay kaasoo somalilan ayu aragtay inuu hatar weyn ku yahay isla markaana uu bartilmaameysaday gaadiid badan oo dagaal iyo sidoo kale goobo kale oo lagu duqeeyey gaarigaasi balse ugu dambeyntii waxay sheegeen inay ka taqaluseen oouu gacanta ugalay ciidanka somaalilan kadib markii weerar culus ay ku qaadeen sidoo kalena waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen gaari uusaaran yahay qori jiib ah oo asna ka mid a madaafiicda culus ee lidka tangiyada kaas oo gacanta sc ka baxay kadib dagaal culus oo ka dhacay jiidda hore dhinaca kale waxaysi soo taraya farnimaha hanjabaada ah in labada dhinac ay isdhaafsanayaan iyadoo daqiiqadihii ugu dambeeyey ay soo baxeen fariimo ah ka soo baxay dhinaca somalilan oo ay ku muujisay inay gacanta ku dhigtay qaybo badan oo ka mid a magaalada laascaanood ee gobolka sool kadib markii dagaal ku saacado badan uu qaatay ayaa lagu sheegay taliska ciidanka qaybta galbeed war ka soo baxay inay jireen difaacyo badan isla markaana gudaha ay u galeen magaalada iyagoo weliba halkaa ka sii wada dagaalkooda iyo sidoo kale qorshaha ay guud ahaan ciidamadu gudaha ugu soo gelayaan laascaanood arintaasi waxaa beeninaya saraakiil kala duwan oo ka tirsan dhinaci s c iyagoo sheegay inay qarka u saaran yihiin saldhiga gooja cadde oo ay doonayaan inay xameynimo xero jiir ku galaan isla markaana gacanta ku dhigaan waxaa sidoo kale issoo ifbaxaya in tirada qasaaruhu uu yahay mid aada u badan islamarkaana sii kordhaya iyadoo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ay muuqanayso in markaana xaalada dagaal ee ka jirta sc ay tahay mid gacanta kasii baxaysa somalilan dhinaceeda waxay sheegtay in haba yaraatee u dhammaaday dulqaadkii fiirsashadii laascaanood balse markan la gaaray waqhtigii ugu dambeeyey ee lasoo afjari lahaa sc waxay hore u sheegtay inay gacanta ku hayso gaashaan la dhexeey siciid nuux oo noqonaya shaqsiga lagu bedeli doonayo xildhibaan dalmar waxauuna ahaa taliyihii guutada lixaad ee ciidanka militariga somalilan waxay sidoo kalesheegtay inay gacanta ku hayso i guutada sadexaad gaashaanla sare sharibi oo asna ka mid ahaa taliska ciidanka sidoo kalena waxay sheegtay inay gacanta ku hayso saraakiil kale oo ayagana meydadkooda la arkay islamarkaana ay dul istaageen xoogigala magacbaxay jamaahiirta waxaase soo ifbaxday arrin la yaab ya naxdin ku abuurtay dadka taasoo si weyn usoo jiiditay indhaha bulshada isla markaana ah dhaqanku cusub xaaladihii dagaal ee ka jiray soomaaliya islamarkaana beelbeel lasku dilay kooxi urur urur laisku laayey dowlad iyo koox laisku dilay dowlad iyo qabiil laisku dilay ama laba jufo iyo laba belood intaba lasku laayey iyo sidoo kale magac guud iyo degan ahaan intaba waxay ahayd arin layaable kadib markii muuqaal ay soo dhigeen xogaga acc lagu arkay iyadoo rasaas lala dhacayo mid ka mid a dadkii ay ka tageen ciidamada soomalilan sida ay sheegayaan xogaga cc muuqaala iska soo duubeen ayaa beerka lagala dhacay qofkan waxa uuna madaxa saartay shaatigiisii iyo sidoo kale tuutihii ayuu indhaha ku qarsaday si uunanu arkin cadowga soo galay balse xoogeesisi oo la filayay inay halkaa ka qaadaan dhaawaca ama meyd wuxuu yahay shaqsigaasi lana hubiyo kadibna la marsiiyo nidaamka maxaabiista balse koox dhallinyaroa ayaa waxa ay ku amreen mid ka mid ah inuu rasaas ku furo islamarkaana beerka uu ka toogto iyo qeybaha kale ee jirka sidaasna waxaa ku geeriyooday qofkaas oo ahaa ruux markaa xabada ay ku dhaceen isla markaana halkiisa una iska dhejiyey ayna qorega kasii qaateen ciidamadii ula socday ee dhinaca somaalilan sida ay sheegayaan xoogogeysasi inkastoo saraakiisha ciidamka somalilan oo dhinacoodaan la xiriirnay ay sheegeen inuuna ka tirsanayn shaqsigaasi isla markaana uu yahay muuqaalkani muuqaal laga soo duubay dagaalka udhexeeya canfarta iyo sidoo kale soomaalida soomaali galbeed ee dalka etoobiya waxayna sheegeen in haba yaraata aynan garanayna shaqhsigaasi halka xoogoga c c oo dhankoodaan xirii la sameynan ay tilmaameen inuu yahay ruux ay ka tageen ciidanka somalilan kamid a meydadka laga tegay islamarkaana markaasi meyd isku ekeysinayay balse ciidanka s c dhallinyaro ka mida oo xanaaqsanaa iya rasaas la dhacay wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in maxaabiista qaarkood ay geeriyoodeen inta gacanta lagu hayay maadaama qaarkood ay qabeen dhaawacyo kala duwan qaarkoodna ay dhiigbaxayeen markii gacanta lagu dhigay oo ay ahaayeen kuwo markaasi wajahaya xaalad adag oo emerjensi a balse isbitaalada oo aan dhoweyn iyo sidoo kale xaalada dagaal ee lagu jiro nacaybka udhexeeya labada dhinac ayaa sababay qaarkood inay waayaan kaalmo degdegah muqaalka sheergaree lawadeeg saaxiibada aragtideedana warbixintaana qeybta hoose nogu reeb sidoo kalena haddii aad ku sugan tahay c c maxaa ka jira in somalilan gudaha ogashay lascanood haddii aad somalilan tahayna ma jiraan in uu dhimasho iyo dhaawac sidoo kale uu wajahay taliyihii qeybta aagga bari ee ciidanka somalilan ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa jiidda hore ee laascanood faysal botan